you everybody for your feedbacks, for your emails, for your comments. How I it gave me a dhiirigelin weyn isiisay in ay jiraan umad Soomaaliyeed oo adduunka gees to gees oo degan oona doonaya inay ka warqabaan xaaladaha dalka ka taagan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena The Voice of Somalia. Walaa runtu waxaan rabnaa inaan maanta taataabano haddii aanu nahay maxaa ku lahay dadka deegaanka gobolka Banaadir, waxaa jira dad badan hadda oo isku dayayaan inay abaabulaan dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo bulshada wada degan gobolka Banaadir si qabiil ahaan inaan isku abaabulno oo kaga hor imaadno dowladda federaalka Soomaaliya. Walaa taas horta waxa waayey anaga hadaanu nahay gobolka Banaadir, dadka deegaan gobol reer Mogadishu, ciyaar xamar, saarabtu, noobac, walaa anaga dagaal horta ma dooneyno. Horta taas waa inaan cadeyno mise mucaarad mise muxaafad. Waxa waayey anaga waa diidnay in dhiigeena au kor socotiin mafahmuusin. Anaga waa mar hore go'aansanay, go'aankeen wuxuuna ahay haddaanu nahay deegaanka gobolka Banaadir ama reer Mogadishu ama deegaan caasimada dalka Soomaaliya, waxaa rabnaa anaga inaan noqono miyaarida dalka oo dhan inaan u wada noqono, rabnaa, ma fahamtay? Dad baa doonayo hadda inay rabaan inay dhalinyarada marxabaabis ku sameeyaan, ay yiraahdaan war dhalinyaro oo qabyaalad ayaa lagu isticmaalooyaa isku soo abaabula si qabiil ahaan ay kaga soo horjeesta dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna waxa waaye dhalinyarada deegaanka horta waa ka dhiidhiirinaa inay arrimahaas ka qayb galin, waayo dadkan oo idin abaabulaayo dad anaga dan naga lah, dan wax ay nagu leeyihiin ma jirto. Dadkan waxa waaye dad fashilmay oo doonayaan in wajiyadooda mar labaad ka dhigaan waji nadiif ah, yacni shaatiga wasaqoobay shaati cusub ayaa hadda rabaan lasoo gashado. Marka dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa leeyahay hal xisaabtamo, yaanan lala isticmaalin emotionkiina, yaa manipulation lagu sameynin. Ogaada dalkan magaaladan anaga dhisanay, magaaladan waxa waa dhaxal ilmaheena noo noqon doontaa, waxayna noo ahayd dhaxal oo anaga ku helay dhaxalsheena. Imalahan waxay ahayd magaalo burbursan ayaa ku wada dhalanay ama kusoo wada kornay, laakiin hadda magaalada waa dhisanay, ma fahamta? Marka ana waxaa rajaynayaa oona ogahay dhalinyarada deegaanka gobolka Banaadir in aysan doonaynin in mar labaad oo loo isticmaalo fikir ka duwan fikirihii oo dib u dhac dalku keeni lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastaa mucaaradnimo aku soo horjeedno, minceena maahan in dowladda la burburiyo, mana dooneyno qof dowladda burburi doonto, waana ku soo horjeedna. Anaga dagaal dooni mayno, anaga waxaan rabnaa sharci inaa lagu kala baxo. Waxa waaye madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 years mandate uu leeyahay, afartiisa sano waa inuu si nabadgelyo ku dhammaysado. Soo madaxweynayaasha dambe ayagana fursad loo siiyey inay waqtigooda ku dhammaysadaan. Marka anaga ma ahan koox koox iyo urur diimeed iyo urur siyaasadeed, anaga ma dooneyna. Anaga waxaa dooneynaa nidaam, sistemka dowladnimada iyo kursiga sharaftiisa waa inaan dhowrno. Haddaanu nahayna ciyaal xamar, waxaa waajib na saaran inaan difaacno kursiga iyo sharafta madaxnimada. Haddii doorashada ayna waqtigeeda ay timaado oo doorashana ay dhicin, waxyaabaha jiro si sharci ahaan loo isticmaali karo oo keeni karo in lasla xisaabtamo. Laakiin anaga xabad kamow qoriga qaado, waxaan sameey anaga yeeli mayno, waana diidnay, ma fahamto? Waxaana taas u tahay war ku socoto kuwa doonayo in ciyaar xamar ay isku abaabulaan si qabyaalad ahaan. Anaga Soomaalida kale waa jecelnahane, Soomaalida kale waana dhaleen, waa aroosna, waa isla wada degannahane. Anaga haddii aanu nahay gobolka Banaadir ciyaar xamar, waxaa dooneynaa inaan noqono miyaarida dalka.
marka taas aan rabo inaan ka taabto maalmaha waxaa jiray abaabul aan socdo oo la doonayo si qabyaalad ahaan la isku soo abaabulo, laakiin waxa waaye dad badan baa ku fashilmi doono, dad badan oo wajiyadooda gubtay ayaa wajiyadooda si fiican u gubi doono, waayo because waxaa la gaaray xilliga doorashada. Xilliga doorashadana haddaa la gaaray, xildhibaan walbo adeega ku matalo wuxuu og yahay inuu fashilmay. Ma fahamtay? Marka wuxuu rabaa inuu si oo kursigiis kugu soo noqon lahaay waa inuu iskaaga dhigo atoora. Ma fahamtay? Waa inuu iskaaga dhigo ahiiro oo ka yimid cirka soo u badbaadin lahaay danahaay. Laakiin saddex san in bar atoora maqnaa oo filinka ultimatis oo soo dhexgalay filinka, waxay taasna tusaysaa filmihii hore markaa fiisi jirna oo Mareykanka askariga wuxuu imaanaa tuuga marka la dilo oo atoori iyo tuuga israfaareen ayay askarta imaanaya. Marka sheekadaas oo kale noo waldiin anaga waa idin jeednaa xildhibaano oo gobolka banaadir matalaayo ama deegaanada kale Soomaaliya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa waa meel cidla ugu tagteen. Haddana waxaa doonaysiin inaan iskaga dhigtiin dad wax danaheena noo haaya, laakiin waxaa hubaal noqon doonto in xildhibaanada ballankooda 80% ani aan aaminsanahay in meel cidlo ay soo wada istaagnaan doonaan kulligooda. Marka anaga daanahan ayaal xamar waxaa rabaa inaan barkan oo iswada gaarsiino oo isku sheegno dhalinyaradan xataa dibadbaxyada imaanaya in loo sheego inuu magaalada adaa iska leh isku burburin. Baladkan waa baladkeena, waxa waa mustaqbala oromnaa, waxaa rabnaa in caruurteena si nabadgeliya ku noolaadaan badda iyo xeebta iyo quraata iyo babaaga inaan ku raaxaysanaa rabnaa. Haddiina dagaal aan galno wax lagu raaxaysa kale ma jirto, qof walbo waa wada kaxaysaa, dad cusub baa maanaa baladkan. Filinkaasaa socda mafahmoosi Soomaali Maxamedey, waxaa rabaa inaa ogaatiin, waxaa la rabaa in baladyada iyo dalkana laga kaxo oo dadkada yimaadaan ayaa la doonayaa. Marka waxaan leenahay anaga sharciyaa rabnaa, kala dambeyna rabnaa, dowladnimaa rabnaa, kii kaaska soo horjeego anaga waa ka hor imaaneynaa. Wax qabyaalad ah musku abaabuleyno, si koox koox musku abaabuleyno, anaga danteena waxay tahay danta deegaankeena. Marka dhalinyarada oo deegaanka waxaa kuli uu soo casuusinaa fadlan yaana laydin isticmaalin ha ogolaanina in mustaqbalkiina oo isku dheedheeshiin sidii aa u heli lahaadeen isbeddel. Mustaqbal ku dheel isbeddel lamagu helo. Mustaqbalkaaga ugu dheelin, walaalo waa ku baryaa, walaalay waa ku baryaa, beledkan anaga dhisana yaana lagu dheelin. Ha laga warqabo, dadka deegaanka waa soo rafaadeen rafaad kala dooni mayno. Waxaan ugu socotaa ama mucaalad ama muxaafad, kulligiina waa idin wala jeednaa. Beledkeena ha naga qasina, dalkeena hadda la isfahmooyaa, waddanka sharci nidaam dowladnimo u socdaa, 4 sano ha la isu sugo. Kii aana isu sugi karin waxaa jiro awood oo shacabka Soomaaliyeed ee raba in alla rabo in ogaalo oo ah citizen arrest, waxa waaye shacabka ayaa dadka xiri karo. Ma fahmoosin? Marka heerkaas ana gaarsiinina waxaa rajeynaynaa waxaan siyaasiyo anaga waxa waaye waad maqasha digniinteena dagaal iyo buuq iyo khalalaas ma rabno. Waxa waaye nabadgelyaa barannay, horumaraa haysanaa. Hormarkeen haddii adiga aad dhowreynin, anaga waxaa waajib na saaray inaan ku soo xelanno, waayo waxa la dhahayo isticmaaleynaa citizen arrest, shacabka inay dadka xeli karaan. Marka waxa waaye waad ku maasatihiin xoogaa maalmahan ayaa ka dadaramay beledka iyo hadalo la yaryeerayo oo la rabo in koox iyo si qabyaalad ahaan la isku soo abaabulo, inkastay ka dhucayso waddanka oo dhan. Anaga ayaa xamar daannahayna waad ma rabno qabyaalad, waana diidnay, waxaana rabnaa inaan noqono tusaalaha Soomaalida kale ee naga maseeri lahaayeen si wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena The Voice of Somali, please do not forget to like, subscribe, comment and share, and I look forward to seeing you guys all in my next episode. Kusoo dhawaada.